kulankii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ku saabsan shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe looga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha shirka golaha wasiirada ee xukuumadda ayaa waxa warbixin looga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Oodowaka oo qayb ka ah xubnihii madaxweynaha ku heliyay safarkii ay ku tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana wasiirku xusay in safarkaasi laga gaaray guul weyn iyo isfahan waxa uu wasiirka arrimaha gudaha xusay in heshiiskaasi laga gaaray dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhaxmaray degmada Beledweyne isagoona xusay in ay ishor fariisteen waxgaradkii labada beelood ee dagaalada dhaxmaray lagana gaaray heshiis buuxda dhanka kale golaha wasiirada ayaa aqbalay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka mid noqoto xubnaha hay-adda islaamiga ee horumarinta dhaqaalaha ICD taas oo ah laan qayb ka ah bangiga horumarinta islaamiga IDB Okay, بسم الله الرحمن الرحيم شركي قلاء وزيرة تدوالها مانتا أو شرك دومينيي رئيس الوزارة عمر عبد الرشيد وغورينتي وحالة وحالة warbixin ayaa waxa laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha federaalka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Oodowaa kaasoo ka qayb ahaa xubnihii wufdigii la socday madaxweynaha ee safarka ay ku tageen magaaladaas Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana wasiirku xusay in safarkaasi laga gaaray guulo waaweyn iyo waliba isfahan sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha wuxuu xusay in heshiis laga gaaray dagaalo dhowaan laba beelood ku dhexmaray degmada Beledweyne isagoo xusay inay ishor fariisteen waxgaradka labada beelood oo ay waxayna dalbadeen in halkaas lagu dhameystiro heshiis ayaana laga gaaray iyo waliba isafgarad golaha wasiirada ayaa maanta sidoo kale waxa ay ansixiyeen sharciga xanaanada xoolaha oo ay soo bandhigtay wasaaradda xanaanada xoolaha waxaana wasaaraddu ay tilmaantay in Zeyn Maxamed Aadan Somali Cable Muqdisho